bismi llaahi wa kafa asalaamuullaahi calaykum mudanayaali iyo marweyn adduunyada meel walbo o aada ka joogtaan tani waa warbaahinta southen media corporation imaaraadkii oo yihi waan aarsanayaa arrinkaasi cabsi badan ayuu ku beeray kooxda dambul jadiid ougu horreeya madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud qodobkaasaan diirada saari doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay lifeka sida tooska aad uga daawanaysaan warbaahinta southern media coporation stuudiyeeda wareega dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow meel walbood adduunyada ka joogtaan mudanayaal iyo mar weyn kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad haatanna warbaahintiinii ku bahowday southern media corporation oo loosoo gaabiyo s m c mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha is-diidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya geeska afrika waddanka isutagga imaaraadka carabta oo haatan si toosa gacanta ugu haya dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud oo akaaa wada ogsoon tihiin kana wada dhergsantihiin habdhaqankiisa farta loogu yeeriyo wixii imaaraadka uu doonayo ayaa imaaraadka waxa uu xalaytoole soo dhajiyey in uu aarsan doono dhibaatadii loogu geystay xerada general gordon imaaraadku wuxuu yidhi ma samri doonno waanu aarsan doonnaa ficilladii naloo geystay ee guracnaa waanu aarsan doonnaa haddaba hadalkaasi villa soomaaliya oo masaarida hadda ay ku soo badatay imaaraadkana uu ku yaraaday waxa uu dhiillo iyo cabsi wahan uu geliyey kooxda isku raranka ee damul jadiid kuwaasoo iyagu u dhaqma iya so, sida maafiyada oo kale horaan horudhaca ee imaaraadka baaritaankii xerada general gordon ee lagu laayay saraakiishii ugu sarraysay u qaabilsanaa soomaaliya iyo weliba saraakiisha soomaalida qaar baxrain faransiis portuqiis iyo africaan isugu jiray meesha lagu laayay baaritaanka horudhaca wuxuu tusayaa imaaraadku in sirdoonka jabuuti uu uh, ku lug leeyay sirdoonka jabuutina masaarida inuu la shaqeeyoo uh, ku xidhan yahay waa la ogyahay imaaraadka wuu ogyahay inahase marka lasoo ururiyo uh, geelana in uu uh, amar siiyo xasan uh, sheekh maxamuud waa la garanayaa sidoo kale mahad salaad iyo tiimkaasna in masaarida macnihii ay la shaqaystaan waa la og yahay mar haddii sidaasi ay tahay ma arkeyse cabsida waxa ku kelifay dambuljididu waxay tahay lugta adinkay idinsoo gashay hadhowdiina imaaraad dee macnihii wuxuu idin leyn doonaa sida de ma arkayse macnihii adinku aada u layseen horta ma -lay arkayse imaaraadka tallaabada uu qaadi doona lama yaqaano ma qaraxyuu samayn doonaa ma ma arkayse macnihii offensive buu samayn doonaa barag mayuu samayn doonaa lama yaqaano laakiin cabsi weyn baa hadda ka jirta magaalada muqdisho gaar ahaan xarumaha dowliga ah iyo hoteelada shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan ay naga daawanayaan waxaan u sheegaynaa annagu shacabkan ka naxaynaa bal taxadara goobaha ee laysugu yimaado hoteelada iyo suuqyada waan ogahay soom baa soo dhow waxaa weeye waxaa laga yaabaa imaaraadka isagoo qaraxyo diyaarinaya in dambul jadiid ay ka hor degaan oo iyaga suuqyada ay ku dhuftaan shacabka si loo yidraahdo maarkayse imaaraadkaa ka dambeeyay haddii la rabo wax walba waad filan kartaa dabaysha meeshay u socoto ayay dadkan way isdaad raacinayaan marka hoteelada iyo beerta nabadda iyo meelaha inta badan laisugu yimaado oo dadka bulshada ku badantaha iyo suuqyada bal waxyar taxadara adinkoo og in xataa suuqyadii macnihii qaarkood albaabada la isugu dhiftay sida suuq bacaad iyo bakaaraha lacago badan la duldhigay oo guryihii cashuur waalan la duldhigay ama bixi amha bixin ama kar amaha karin xisaabtu ay marayso magaalada adisababa intaynan u gudbin farax cabduqaadir ninka la leeyahay oo wasiirka waxbarashada ku magacaaban isagu wuxuu taagan yahay ma arkayse macnihi uma tacsiyadaynayo imaaraadka waxaan rajaynayaa faarax cabduqaadir imaaraadka uma uusan tegin safaaradda mana uusan u tacsiyadeynin ilaahi hadda wuxuuna ka mid yahay ragga ugu dhow xasan sheekh maxamuud ee damuljidiid ka tirsan oo ma arkayse ikhwaanalmuslimiinka ah waayahan dambe dalka qatar ayuu ku xidhay ninkaasi wuxuuna soo dhejiyey sirdoonka beesha shanaad ama danwadaag baa iska leh saaxiibayaal taliyaha sirdoonka anigaha laigu soo wareejiyo xisaabtiisi meeshaasay maraysaa waxaana uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey xasan sheekh maxamuud etoobiya u tuugsanayaa wuxuu leeyahay badda waan idin siiyey berriga waan idin siiyey wax walba qaata laakiin maamul goboleedyada gacanta ii soo geliya arrinkaasi waxaa weeye xasan dalka soomaaliya inuu qasab iyo dictatoriyad ku qabsado uu doonayaa faarax cabdiqaadir isagu sidaasuu leeyahay waxaa si xun isugu dhacay madaxweynaha soomaaliya xaaskiisi laba xaas buu leeyahay offichal ah mid ka mid ah midda dhashay jahaan xasan sheekh maxamuud idinka ayaa sheegi doona midda ay tahay midda yar iyo midda weyn dangalada inay tahay iyo midda min weynta ay tahay idinkaa kala yaqaana shacabka soomaaliyeedo xaaska madaxweynaha soomaaliya midda dhashay jihaan xasan sheekh maxamuud oo ku magacaaban ergeyga ma arkayse macnehi wasaaradda arrimaha dibadda iyo cali balcad oo isaguna u dhashay hilibi gacanyaraha xasan sheekh maxamuud ah islamarkaana wasiiro dowlaha arrimaha dibadda federaalka soomaaliyeed ah wafdigii adisababo ka degay xasan horti ninkii hogaaminayey iyo xaaska madaxweynaha soomaaliya aad bay isugu dhaceen saacadihii ugu dambeeyey yacni ma isla joogeen markay isku dhacaayeen maya islama joogin telefoonka ayay si xun isugu dagaaleen madaxweynaha soomaaliya adisababa markuu aadayey waxaa ku weeliyey madaxweynaha dalka jabuuti xaaskiisii kadrahayd oo iyadu taagan dastuurkan maxaa loo daahdaahinayaa ciyaarta oo dhan geelaa wata macnehi in abi uu u tago badda uu u dhiibo uu kula gorgortamo maamul goboleedyada gacanta in loo geliyo si dhulkan iyo dadkan gacanta loogu dhigo dhiiggooda loo nuugo marka waxaa weeliyey khadro xayd iyo sirdoon maneh diblomasi jabuutiyaan ah iyo saadeq john oo qaba gabadha ismaaciil cumar geele iyo gabadha xasan sheekh uu dhalay oo la yidhaahdo jihaan xasan sheekh maxamuud iyo waxaa ku weeliyey nin imaarati ah oo kismaayo sida aan sheegnay la sawirnaa intaasaa raacday xasan sheekh maxamuud adhi sababada marka gabadha xasan sheekh maxamuud intuu kalaab geeyey diblomaasiyinta meel ay wax ku cabbaan mayaa jira ma ogi oo adhisababa ah ayuu kamri ka soo dhergiye cali balcad iyo ma arkayse saadaqjon gabadhii oo sakhraantay qamri macnihi laga dhergiyey oo daam-daamtay ayay ma arkayse macnihii habarta macnihi ayaa lagu soo wargeliyey waxaa ku soo wargeliyey nin brotocol ah oo wafdiga la socday ayaa wuxuu ku yiri inantaada way sakhraantay waxaa laga soo qaaday meeshii yacni kalaabkii lagu cabbay a laga soo qaaday tabcaanay noqotay oo lugaheeda kuma soo soconin ilaa iyo goobta hoteelka arinkaasi maamadii aada bay uga xanaaqday hooyo waa macnahi hooyo mar walba moogta way naxariis badan tahay waxay furka ku tuuratay telefoon intay dirtay calibalcad waxay ku tiri wafdiga adaa hogaaminaya gabadhaydii in ma arkaysa macnihii aada meeshaasi u horseedid oo kamri aa soo siisid way noo taalla way noo taallaa waxaa lagu yihi calibalcad sidii xamar aada ugu soo noqon lahayd ayaa lagaa rabaa waa wasiir dowlihii arrimaha dibadda federaalka soomaaliyeed waa ninkii xasan sheekh maxamuud macnihii u shaqeynayay oo jeebka xasan sheekh maxamuud ku jiray owasaaradii arrimaha dibadd oo dhan m maanta aan wasiir lahayn oo huruusi ka baxay nikimatala orta waa loo hanjabay mana aha markii ugu horreysay gabadha xasan shekh maxamuud yani qamri la siiyo goob maqaayad ah ama alaab jmarkii la tegay djbaa sidaas gabadhaasku samey waxayna isku dagaaleen xasan sheekh maxamuud iyo sadaqjon meel xun bay kala gaadhay arinta mudda socotay ila vila somaalia markii lasoo noqday dagaalka wixii dhacayey waa la ogaa gabadhaan marka hooyadu wwaxay leedahay oo loo sheegay gabadha markay sakhraantay oo ay biyaha guduudan ay cabtay macad yihiin qaarkood filim baa laga duuba layidhi marka iyadoo sakraansan filinka noocuu yahay la ima sheegin laakiin filim baa laga duubay iyadoo sakraansanalayihi marka maamada saasay usii gubatay dadka madaxda a marka inta badan maafiyada waxay sameeyaan ilmaha madaxda ah filimaan bay ku raadiyaan oo ceeb ah iyagoo si si ah si hadhow loo rikaatayn karo qofka mas-uulka ah waa wax qadiyad caam ah taasaana keliftay in ma arkayse macnihii maxamed cabdullaahi farmaajo markuu joogay caruurtiisii dowladda uusan kusoo milin isla markaana brotocol la-aan uusan bixi jirin waxaayo qof shaqhsiyaa tahay dowlad baad ka socotaa dhan walbaa lagaa yeelan karaa dowladda aada u socotay sirdoonaay leedahay wax walbaa lagugu samayn karaa marka keliga hadaa iska socotid bilaa rotocol aad tahay wax walbaa lagugu samaysan karaa sida hadda xasan sheekh maxamuud diyaarad intuu fuulo u iska baxay isagoo astaanti qaranka soomaaliyeed wata somaali weyn oo dhan laakin farmaajo rotocol isagoo wata ilaal so security hawshiisi iy meeshu lugta dhigaayo laga sii sahmiyey manwafdi ka socda dowladiiso dhanoo guureysa saas inta badan qab iyo sharaf iyo sida loo soo dhaweyn jira waad ogtihiin laakiin xasan sheekh maxamuud wasiirkii maaliyadda hore ayaa soo dhaweeyey oo asalkiisu oromo ah laakiin soomaali waayo hadda nala leeyahay shido si kastoo ay tahay iyadana maalin baan ka hadli doonaa marka yacni imaaraadka cabsi weyn baa laga qabaa waan aarsanaynaa bay yidhaahdeen halkaasaan kusoo koobi doonnaa barnaamijkeenna muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa